سوماليا كل أنا جا أنا هنا جا رئيس آيات كل أنتين شاركتين. لو قط لو قط حاجة كيني. إلى بورك أيك سولوجس وكينيا. شو ما كينيات أيك سولوجس. سيدو سو سعت سو سعت لوك وايد لوك لوك. بورس موضوعته درهم موضوعته. أنت يا أنت مهسته. سيقولوا ويني سي مع قانو حي مقشي إسليا يا مقشي إسليا قف بقرنا سومالنا كوبنتي. أرتو أسجعلنا أسجعلنا في سومالا وأسرات سنينا. هدي ديب نوسو درسو أو ديب نقول له أنا أسرات سنين مرك سي أسوع سعت إسلي وسهو كشاب أيضا ظروف كم وقته أو وسق إيو در الآن حتى الحجاب يوضته مجرته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله غالي كوحل جن الكيسك هون السوف الشلو مرك اللي موقال كلي سود دبادة ورال فضلا هندا عصر من نقف منعن قف إن وحرن يقوم من آب بقول كنا أسوع الله مرك نقطة نوجد جيني ده هو قوتيد keep going ade sidoo kale si codsi ah fadlan muqaalka like saar maxay like tii naga saacidaysaa in muqaalku u gaaro dad aad iyo aad u tir badan isla markaasina ay noo imaada asxaab u wanaagsan sida idinka amal u wanaagsan tiin oo qalbi furan tiin ya marka muqaalka like saar walaal wax dhiba ku maaha dhaatada kugu socota si walba ugu horeenba inta aan u guda gelin mowduuca aan rabnaa ka hadlo ama qormada aan kor ku soo aragteen waxaan rabaa in halkan u maad celiyo dadka qiimaha leh qayaha la inkastoo booster ka sameyn doono oo igu xiran isla markaas Instagram ka iga soo diray dhacad walba oo dhacdo i dhahay ka soo hadal taas waxay muujinaysaa in dadka ay aaminin qormooyinka xiisaha leh iyo wali waxyaabaha dhaco ee xiisaha leh sida uu soo falanqeeyo oo maalintii walba muuqaal soo dhigo dadku waxa muudayni aad aad ugu xiran yiin isla markaasina markii ay wax dhacaanbo generalkeena dadka iimaanayaan isaan u soo fiirinayaan si ay u sugaan qaabkan ay u soo falcelinayo oo ah qaab bataatanba asidhan wada sax ah waa wax qalad aan ku jirin imisa dhacdo ayaan ka hadlay oo dadka inta jeneralkii soo galeen daawadeen oo ay ugu raadinayaan xogtaas ee jeneralkii ka helay marka taas waxay muujinaysaa dadka inaan aaminin kalsooni aad iyo aad weynan ugu qabaan marka aniga kama daali doono sida aan halkan ugu soo gudbinayo qormooyinka xiisaha bal yaan warkii ku daalinay mowduuc maanta ugu dagaalna marka cidii aan garaneen waxa jirto gabar ee Soomaaliyeed oo aad iyo aad u daayir oo gabar yar ah oo laga soo tarxiilay ee halkaasii wadankaasi Mareykanka ayaa laga soo tarxiilay yaani gabadhaas waa gabar ku dhalatay Mareykanka laakiin waa Soomaali wadanka Mareykanka baa laga soo tarxiilay Nairobi ee halkeen inantan oo lagu magacaabo Nasteexa Cali sida magaceedu ku sheegtay Nasteexa Cali lagu magacaabo waa gabar aad iyo aad u daayir waana dareemi kartaa magarnaysa qofkii arko uu dareemi kara inay tahay gabar aad iyo aad u daayir ah marka waxa laga soo tarxiilay halka iyo wadanka Mareykanka waa macquul la isweydiiyo se loo soo tarxiili karaa yaa ka dambeeyay tarxiilkeeda yaa saan yeelay maxaa ku dhacay waa dareem kartaa laakiin waxa sharxi doonaa insha Allah qaabka loo soo tarxiilay mana aha tarxiil ay ka dambeeyeen waalidkeeda adaa yaabi doon tarxiil ay waalidkeeda ka dambeeyeen ambo ay waalidkeeda ku lug lahaayeen maba ahaa waa tarxiil kaleeto oo shirqool ah waalidku ay shaqo kubalahan shaqul kumalaha waxba kama oga marka cid tarxiisha iyo qaabku wax u dhaceen iyo ayaan daawan doonaay marka ugu horeysa bal wax yar clip yar oo kamida muqaalkeeda asal daawan okay abaay magaca saha Nasteexa Nasteexa ayo Ali Nasteexa Ali Ali abaha magaci Ali ayo Ali Abdi intee buu ku nool yahay abaha Amerika Amerika shaqo ka shaqeeyay bi jirtaa abaha buu ka shaqeeyaa pilot ميا الا عادي يعني حاجه وش وكل شقيه بايلوت نوعيه استراليا كيليا كيليا استراليا نيو استراليا وكل شقيه اوكي هو اذا مقعد انا اوكي انكستو مقالكيدو اد ودير انت ساي اكسام كو سو قادنينا اي قيب دمب فيديو غايا مقالكيدو فلو كو سو سيدي دونا سي او داوجد واي هي مركدا او سو جيسنا قابكي وحو دحين غبدا عيدا كدنبيسا ترحيلكيدا iyo magaranaysa wax loo soo tarxiilay sababaha loo soo tarxiilay hadaba ugu horeenba markay dhacdan ay dhacday waxaan baaray website-yada Mareykanka ayaan baaray in ka shaqeeyo arimaha waxyaabaha dhaco kale ee website-yada ka shaqeeyo ee uu afafka dhaadheer ee dalkaas Mareykanka ayaan baaray waxa la leeyahay jabadan in la soo tarxiilo waxa ka dambeysa tuugo ambo dad oo shufta si ogtihiin Mexico iyo Mareykanka waxa ku badan tuugada hanoqoto ku daraagiska hanoqoto ku dadka dilo hanoqoto ku dadka dhaco marka kuwa kala jiro oo ka shaqeysto baasaboorada iyo waxyaabaha inay xadaan caruurta tarxiilaan marka gabadhan mar hore ay afduubteen oo horeen ba shuftadaan
marka uu horeen bagowdaan tuugadan mar hore ay afduubteen gudaha America ay ku afduubteen markaasi ayaa waxa leeyahay waxay dhahayn lacag nasiya ama gowdan waa tarxiileena passportadeedii wax ay haysteen ay ka qaateen markii lacagta loo diiday ay Kenya ka soo tuureen haddana waxa leeyahay passportadeedii ayada ay ku dhalatay Mareykanka cadeynay ama dhalashooyinkeeda dhan ayaga ayaa gacanta ku haya waxayna darbadeen lacag hadii aan lacag la siinna in aysan dib isin u soo celin doonin gabadhaasi passportadeeda hadaba abtuubkan iyo weli tarxiilkan waxba kama oga gabadha familkeeda maadaama tarxiilkani ay ka dambeeyeen dad tuuga ah marka gabadhan familkeeda xataa ayaga xataa gabadhooda waa ay ka maqan tahay maadaama gabadha hadda social media markay hadal ay marinayso waxa ay doonaysaa in hooyadeed iyo weli aabaheed inay arkaan si ay u soo doonaan ugu warqabaan isla markaasina ay u fahmaan gabadhooda halka ay joogto ilaa haatan hooyadii aabihii war lagama hayo maadaama gabadhooda aysan ku ogeyn meelna meel ay ku ogeyn haba yaraatee maba jirto in Kenya ay joogto Mareykanka la soo tarxil moog waxay aaminsan yihiin gabadhooda in gudaha Mareykanka lagu haysto gudaha Mareykanka afduub lagu haysto lacagtii dalbada ay raadinayaan mana oga in la soo tarxilo oo mar hore Mareykanka laga soo tarxilo Nairobi dhex wareegaysa moogo hadaba mar gabadhan Nairobi ay keenayaan inkee ka dejiyay boorka Kenya ka dejiyay gabadhan waxa waay meel ay adeeg u isleen meel ay garaneen adoo ciyaal iska hadii lagu sii keeno soo wareer ma magaalada aad qofka garaneen dad diyaarad lagu keeno uu fado Mareykanka wuliga aadan dhaafin markii halkaas ay keenayaan ila boorka ay ka soo lugaysay oo Kenya Jomo Kenyatta ay ka soo lugaysay sidee u soo socotay lugu waydiiyay lug boorso moodato tan moodato intee inta meesato si uu lugeynaysay ma aqaan waxa maqashay isliya qof baa garanay Soomaalina ku badantay horta waa isjecelna fiye Soomaali waa islaadsanayna hadii dib nagu soo darso oo dib nagu dhaco anaga islaadsanayna marka si uu soo socoto isliya soo gashay shab ayadoo daruuf ka muuqato oo wasaq iyo dhar la'aan xitaa xijaab ay wadato ma jirto amba wax xijaab ma gashanayo ayay isliya soo gashay dad tira badan aragtay oo meel fadhiyo dibkeeda u sheegtay taas oo qasabtay in video laga soo duubo social media maanta la joogane wuxuu ka saacidayaa in aad dadkaaga hesho marka haatan videoyasha la wareejinayo ee gabadhan familkeeda waxay ka saacidi karaan in gabadhooda ay helaan amba ay ogaadaan halka ay joogto laga yaabaa qaarkiin inaad isweydiisiin gabadhan haatan Mareykanka dib lagu wici karaa haa dib lagu wici karaa ayadoo ilashooyinkeeda tuugadaas ay qaateen saasay taa dib lagu wici karaa hadaba sidee ana idin sharaxay waxa dib lagu wici karaa familkeeda ayaa waxa ay tagayaan safaaradda Mareykanka ee ku leedahay dalka Kenya tagayaan waxa sidee u dhaceen u sharaxayaan sababta gabadhan ay u weysay passportadeeda dhalashooyinkeeda ayay u cadeynayaan kadib raacfaan ay qabsanayaan safaaradda markii dambe waxa ay dib ugu celinaysaa gabadhan dhalashooyinkeeda dib u celinaysaa sidoo kale waxa laga yaabaa in ay magdhow siiso dowladda Mareykanka laga yaabaa of course waa gabar yar saqiir ah oo aan qaangaarin isla markaasina gaalada inta badan ciyaaladii riska ah waa ay aaminaan waxa waayna xushmeeyaan mar gabadhan wali rajayn leedahay haddii laakiin laba sano ay ka soo wareegato arintan heysato isla markaasina laba sano safaaradda la geeyay taas waxay sababi kartaa in dowladda Mareykanka aysan gabadhan wax dhala shaasiin maadaama dhacdada markii cusub tahay ee fiicanta in laga hortago waxa waa nambarka markii cusub yahay ayuu leeyahay daaweyn laakiin war hadduu markuu ku weynaado daaweyn ma laha marka dhacdadan inta ay cusub tahay ayay daaweyn leedahay gabadhan waxa loo baahan safaaradda la geeyo loo sheego afduubka iyo waxa sida u dhaceen si dhalashooyinkeeda iyo passportadeedii ay dib ugu soo laabtaan balse haddii taasi ay dhicin dangeras ayay ku tahay gabadhan ayada ah waxa u rajaynayaa gabadhan saqiirta ah waalidkeeda ay dib u la midowdo haddii ilaahay karaan noqdo intii saas la midka aanay waxa u rajaynayaa wanaag ayaa u rajaynayaa اوكي ابا مرعاه مستحى مستحى ايوه علي مستحى علي علي اباها مرعي علي ايوه علي عبدي انت ابو كنا لي اباها امريكا شقوك شقي بجرت اباها ابوك شقي بايلوت ميو الا عادي يعني حق ابو شو كل شقي بايلوت نوعين استراليا كينيا كينيا استراليا نيو استراليا هو كل شقي اوكي هاي ده مقعد عنب عنب ايو عنب عبد الله ان هاي ده ادرس نمبر مكايسة ابن ابها عندنا كما هي سيد نمبر اوكي كازن كاغا نايبورس كاغا درس كاغا واحد كايس نمبر مالك
أدرس لما تقانيت نيروبي هو يدين قرمي يدين كانت أمريكم حكيمون سفر على الهوية تدو بس نكهور تدو بس نكهور كيماتوين أوكي حافظة مركا تويك ترتين نيروبي إسلي إسلي أوكي حافظ إسلي ويكالا بدان تهاي سكشن كيبات كنو علاقين سكشن 1 سكشن 1 عندنا كم تقاند نسلي؟ مقرر هديل جوجي مقرر مسحافة داري. سكون كا مقعي. الحكمة. كلاس كيف هذا هيت؟ كلاس 3. كلاس 3. أوكي. إتوبي قرمة إما سين. سكون كذا جبت. تدوسنا جربت شو فيه؟ آه. تدوسنا جبت. أدس إيه نح حقنا تسوي قرمة إما سين. توالت أغسطس 9 months. 9 months بحقن اوكي مركو كوغور اسعد تسوي ماتي حافظي ماتي قالتي هذا قالتي عيد مكا قرن صاحب يرتا حبرتا هدي لقوقي مكا قرن ست قرقي دي محا قرقي نوغا صوب حدي حبرتي ده قبري دبال دقاني حبرتي ده قرقي قبح بي كودان تا قبري دقاشين اوكي مركا قرقي دك صوب حدي حقي عاد دادقا ميل فقرنين سو ودل البوليس باي كحي بوليس کا کمیشن کی گئی ہوں کمیشن کا لوہ ہوئی نہاں کسے ہیں لوہ ہوئی کا دیپ کی گئی ہیں حرون تو عیال کا ایئے حرون تو عیال کا خال کا لوہ بھی لوہ کا حریسنا میشہ خوالے بیس حرون کا لبالی گئی حرون تو کلا افر بلوہ کا حریسنا لیہ بلوہ کا کو حریسنا وح کستوا و شیگی فابل کی گئی میشہ سوگار انا گا ما اوود لوہ کس لکو گئی نا بوليس كبد كو علينا سو بوليس كباكو كاني هاي بعد هي بوليس كدبي لي وعلي بوليس كم ميلا كو جينا مقرينو ميشا تيلي سو تي كرتا سومالي حافظ سومالي رادي حافظ سومالي وقوا كي كرتا عبر ميشا ويا عبر زوحني كرتا فالي سو واحدة وصوحي اوكي يغو حقا كما كين ميادي ما لغو حقا كساب احدي يا اوكي سومالي يا كلو أنا جا أنا هنا يا دار إذا آيات كلهم تينا شاركتين. لو قف حاجة كيني أفكر ما أنت كوكين تي لو بتقف كوكين سي. هي.